السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن داود يا شيخنا قيمة هي وقدرين تينا جم ضم مل وبوجوكتان كسر دواد حبينتا فلانقينتا وهذا هنا وكل عدو جبرتين برتين الدنيا دعيارة هتيوب قطب حساب دنا يا الله بدين كوسو قد بنا أما قطب أما لبا قطب أما قطب أنا سدي كرنا داود يا شيخنا عاد بيجي حساب قرينا يا ما أنتنا وحن دين كوسو قد بندنا وحياة دورة وكساب سن حد جعان كاي دانيال جيمس كحدوك بدعكته مانشستر يونايتد حد جن لسه جسر رسمي أو جوبيري محيط هاي حد جن محط كتقنا إيشي مكحل دونا مانتا حد جن ما تاريخ أهان هلك وكسو جدو حيا باسو هذيل إكس إكس يانو اللي جن دونا لكن كلي وحيا با عندي ردو قال دونا وحي تاي تاتي كذي سح حد جن قابيرات كيسا يوحيا بها وكفي عنيا وحيا بها وكل يولبا وحبذنا وكساب سن كبدي ساعكته إيو وقت جن كحدوك بدعكته مانشستر يونايتد وكسو بيرمية تاي مناسب صدق لو حنو كويق دونا ninkan iyo xaaladiisa waa sidee ma la qabsan kara kooxda kubad cagta Manchester United fursadiisuna waa sidee inuu ku guuleysto iyo wax badan oo ku saabsan xidigan Melba joogtaan intaan u gudagelin muqaalka xidigan waxaan idin ka codsanayna daawadeena subscribe saartaan waad si share gareysaan oo saaxiibadina la wadaagtaan dabcan mar waliba waxaan u taaganahay sidii daawadayaasha Soomaaliyeed ee dunida ciyaaraha YouTube iyadu ku xiran ee afka Soomaaliga ku hadla in aanu si hufan uga haqabtirno kubada cagta mar waliba waxaan ku dadaali doonaa qofka Soomaaliga meel kasta uu isagu joogo in uu helo shabakad afkiisa hooyo isagu warka ku baahineysa isla markaana falanqeyn warar iyo xaqiiqooyinka xidiga iyo wax badan ku saabsan inaan insha Allah idin ka qabtirno waanu sii wadi doonaa dadaalkeena insha Allah di ura biraalka noqdo idinkana waxaan idin ka codsanaa inuu garab istaagtaan isla markaana aad si share gareysaan muqaalada aan soo gelino oo saaxiibadeena la wadaagtaan mar waliba oo aad la sameysaan waxa weynaya notaries waan waxa kaliya aad nagu dhiirigelin kartaan marka aanu ka hadlayno waxay tahay xidiga caanka Daniel James waa xidig daayar waa xidig u dhashay xulka qaranka wadanka Wales waa xidig ajeeb ah marka la fiiriyo ajeeb marka ay tahay muxuu ku fiican yahay muxuu ku xun yahay ayaa jirta xidigan marka laga hadlayo waa xidig ajeeb ah oo runtii heshiis ah kooxda kubad cagta Manchester United kula soo wareegtay 18 milyan ilaa 15 milyan heshiis lagu qiimeeyay xidigan dad badan oo taageerayaasha kooxda kubad cagta ee Manchester United iyo kuwa kale oo kubad cagta xiiseeyaba waa ay taageereen qaarkood qaarna way ka soo horjeestay macnaheedu heshiiska waa la isku khilaafay heshiiska marka khilaafkaasi ka soo koow xidigan ma yahay xidig fiican dood kama taagna Daniel James inuu yahay xidig daayir oo 20 jir isla markaana wax badan ku fiican kooxdu wuxuu ka yimid kooxda kubad cagta ee Swansea championship ka yiga ciyaarta sidoo kale wuxuu si toos ah ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan isagu waxa raadinaya xidig kooxo dhowra macnaha Leeds United iyo Liverpool City Southampton iyo Liverpool kooxo kale wuxuu xidigan doonay dabcan marka laga hadlayo Pep Guardiola iyo City waa taqaanaan oo koox weyn marka ay doonayaan xidig waxay tahay xidig aan saalanayn sababtoo ah macallinkan Pep Guardiola waa taqaanaan falsafadiisa waa macallin cajiib ah xidigan daayada yarka xulka qaranka wadanka Wales uu ciyaaray isagu wax badan ayuu leeyahay kubada cagta marka la fiiriyo waxaanu maqalnay isla markaana warbaahintu ay tabinaysay in uu isagu ku biiro kooxda kubada cagta Manchester United inuu door weyn ku leeyahay macallinka Ryan Giggs waa taqaana xidigii hore ee kooxda kubada cagta Manchester United sidoo kale door weyn ayuu ku lahaa xitaa waxaan xasuusanaa Martial isagu inuu door ku lahaa isla markaana kooxda inuu ku soo biiro waqtigaasi taladiisa ay ahayd sidoo kale kooxda kubada cagta Manchester United xidigan markay la wareegtay kadib muqaal la kala duwan oo xidigan laga baahiyay ayaa YouTube-ka inta uu galay waxaan ku daawaday si barnaamijkan aan u diyaariyo bal muxuu ku fiican yahay muxuu sa ku xun yahay xidigan marka ugu horeysa hal mid ayaanu ka wada simanahay dhamaanteen xidigan inuu yahay xidig cajiib ah dood kama taagna xidig aad iyo aad u fiican tusaale ahaan markaad fiiriso kulankii ugu dambeeyay Wales iyo waliba Slovakia markii isagu ciyaartu soo galay sida u bedelay iyo waliba wax badan sida u sameeyay waxyaabaha cajiibka xidigan lagu xasuusan doono macnaha waxay tahay xidig cajiib ah isla markaana aad wax badan ka sameyn kara kubada cagta laacibkan waa laacib aad iyo aad u fiican macnaha waxay tahay waa uu leeyahay meelo uu ku xun yahay meelo uu ku fiican yahay laakiin meelaha uu fiican yahay hadii aanu ka hormaro laacibkan waa xidig orod badan waa xidig kubada ku jiidi kara isla markaana aad arki kartaa xidig awood u leh inuu isagu kubada jiido meel dheer gaarsiiyo xidig aan cabsanaynin xidig isagu rabo maanta oo idil inuu socdo xidig kubada jiiday isla markaana laba ilaa iyo saddex xidig isku dayaya inuu isagu dabcan dhaafo waxaad arkaysaa xidigan oo kale inuu leeyahay gambis cajiib ah tayo fiican isla markaana kubaddu uu aad iyo aad u jecel yahay maanta oo dhan uu ka daaleyn inuu isagu kubadda jiido oo aadan dhehayn kubadda u baas nooca xidigaha ee u baas iyo u soo celi uusan ahayn xidigan
waa labada lugood macnaha labada lugood waxay tahay wuxuu leeyahay midig iyo bidix awood macnaha uu kubadu isagu xidigan ku gaarsiin karo meelo kala duwan waa labada lugood waa xidigan awoodan looga baqeyn isla markaana uu ku fiican yahay marka la fiiriyo macnaha xidigan waa arin aan looga baqeyn isla markaana waxa uu ku fiican yahay kubadu in uu isaga jiido oo meel fiican gaarsiiyo macnaha kartida isagu intaasi la eg uusan ka baqeynin iyo geesinimadiisa waxay tahay waxaan la helayn isla markaana ka mid waxyaabaha ugu fiican ee xidigan uu leeyahay xidigan wuxuu ka ciyaari karaa meelo kala duwan garab ayaa saaran kartaa sidoo kale bidix iyo midig ayuu ku ciyaari karaa sidoo kale marka aad ciyaaraysid shax ah saddex shan labo oo kale markaad ciyaaraysid awood dheeraada inuu labada dambeed ku ciyaaro ee qadka dhexe la keenay macnaha xidigan waxay ka caawinaysaa isagu in uu kooxda kubadda cagta Manchester United inkastoo wax badan aanu kaga sheegi doono xaaladda xidiga iyo weli wax badan oo Manchester United ku saabsan laakiin dood kama taagna in shaxda noocaasi ee xitaa garab gadaal laga dhigay oo saddex shan laba shaxdaasi xitaa uu ku ciyaari karo macnaha meelaha kala duwan uu ku ciyaari karaa waxay tahay marka garab fiican inuu yahay dood kama taagna lacib cajiiba isla markaana kubadda aynu ujeedo ku fiican marka aad fiirisid mushkiladda xidigan waxay tahay inuusan koox dhexe u soo ciyaarin uu ka soo tagay koox hooseysa isla markaana championshipka ka ciyaarta isla markaana meesha ugu sarreysa haddana koox weyn isagu uu ku soo biiray waa sax xidigan in uu isagu u baahnaa in kooxo kale ugu u ciyaaro si xaaladiisa loo eego maxaa yeelay xidigu waa da' yar yahay sidee buu noqon doonaa marka uu ciyaarayo koox weyn sida Manchester United oo kale xaaladiisu sidee bay isku bedeli doontaa wax badan oo ku saabsan jawgii sidee bay noqon doonaan taasi xitaa waxay tahay mid mudan in la isweydiiyo sababtoo ah xidigan wuxuu u baahan yahay isagu in la isweydiiyo bal muxuu noqon doonaa mustaqbalka sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiga ku jirto maaha waqti fiican waqti cadaadis uu saaran yahay kooxdu ay aad u liidato kooxdu ay xun tahay kooxdu meel fiican aysan ku jirin dabcan ay ku fashilanta xitaa ay Champions League inay usoo baxdo macnaha waxaanu ka garan karnaa xaaladda United inay tahay mid aad u liidata waxaa soo idil xidigan waxay tahay cadaadis dheeraada mid saarayso sidee buu cadaadiska isagoo da'yar ula dhaqmi karaa isla markaana miyay saameyn ku yeelan kartaa mid ayaa muhiima inaan xasuusnaano xidigan waa uu da'yar yahay waa uu fiican yahay laakiin wuxuu u baahan yahay in uu isagu horumaro maanta Manchester miyuu joogaa macalin horumarin kara macalin isagu Solskjaer ma yahay macalin horumarin kara sidoo kale fursadaasi ma haystaa dabcan Manchester fursaday ku jirto waqti dad la horumariyo ama xidiga la horumariyo ma joogto sababtoo ah ayaga cadaadis ayaa saaran xaaladdu waxay u baahan tahay waxbada inay bedesho sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester ma aha xidig ay ku qanaceen marka la fiiriyo sababtoo ah xajmiga xidig da'yar oo ka yimid kooxda kubadda cagta Swansea macnaha kooxdu xidiga heerkii ama xidigaha ay sugeysay kuma jiro marka waxaa soo idil waxay waxyaabo waa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester iyo xidiguba uu mushaakil kala kulmi karaa isla markaana saameyn ku yeelan karta sidoo kale xidigan Klopp ama Guardiola hadii uu tagi lahaa waxa hubaal ahaan lahayd in aanu dhihi karno waa wuxuu helayaa horumar sababtoo ah Manchester xiliyadii ugu dambeeyay waagii Ferguson ilaa iyo hadda ma jiro xidig horumaray oo kubadda meel ka gaaray Rashford intii uu kusoo baxay Van Gaal uu kusoo saaray ayuu taagan yahay Martial si la mid ah ayaaba ka dhumitay si la mid ah Pogba isagu kubaddu mararka qaar uu Sanchez waaba hilmaamayba kubadda waxaas oo idil waxay ku tusinaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester United xaalkeedu uusan qurux badnayn xidigan waqtiga uu yimidna dadku idil waxay isku raacsiin xaaladiisu ay tahay mid aan sahlayn isla markaana aan loo sahla kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer waa sax macalin waa macalin fursad la siin karo laakiin macalin waa kuma heerka ayuu gaarsiin yahay Solskjaer waa sidee Solskjaer waxaas dhan in la isweydiiyay taa Solskjaer sababtoo ah in uu isagu kooxdu meel uu dadaalay dood kama taagna laakiin ma yahay macalinkii munaasibku ah wali ilaa hadda kama hordhici karno sidaas daraaddeed xidigan waa u fiican yahay waa orod badan yahay waa kubadu meel gaarsiin kara waa gambisi cajiib u leeyahay laakiin haddana howlo adag ayaa hor yaalla sababtoo ah cadaadiska United ka jira miyuu isagu xidigan la qabsan karaa mise waa uu fashilmi doonaa waxaa soo idil mustaqbalka ayaan ogaan doonaa daawadeel intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah asalaamu calaykum dunidu waa min joognaaya ha ka tegin waa saddex bas waa leeg sheer iyo adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug hudug lay masaydood adduunya mise dunida waay war adduunyada adduunka rog war anaga dunida baan joognaa dee dunida may lahay abu dunida waxaan lahaa dadka ku nooshahay wey dee aad miso mid adduunka ka noolna dunima ka noolna walaabu laakiin hadda ma sumeel baan joognaa waa saddex bas una qoraal aragayn hoosna maxaa ku qoran khalas may baa ku qoran inta maxaa ujeeda
أنت ما أدونك أنك جيد ميل اسم أنت هو أدوني دي ولد أنت هو أدونك منو مقاعدة مرك أدونك قاعدة هكتك إن مرك شاركيو يا هدو كدوكتا مرك وردي مع السلامة